بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنا وناكسان داود يالها الكان واتلفشيك الشابي اللي حرونتي سدحي مقالة مقدشة وحاد كسو دواتان برامش كديرة الشابي اللي عاو وحان كو فلانقين دونا هالكي لك المرا يا كل مدي اللي اسوو كينا يي مدح دا سراء دالك كديب خلاف سوك لا دحق لك مدح دا مامول قولة دي دا كونفور قلب دي يولي با مامول كا قل مدوك أحمد عبد الكاري قورقوري لفتا قرين أيام مقدشة سوق عريسي أي أوكال رح قلان مدحويني محمد عبد الله فرماجو إيه رئيس الوزارة محمد حسين رابلك ديب مركي خلاف سوق على رح قلان ما أنت أيها كل مدل الشيء جاي إن آد ليس وصل دوادي قضى بكم مدا وحيالي ليس كوها استينا آد ليس وصل دوادي يلا ليس راعي إلا هذا كلن كأيها وحوكس عن أيها حرونت مدحتوية ده حفيز كما دحوينها جمهورية ده الفدرال كي صوماليا حقاي وحمريان قضبادي دستوري كأها لك العكسنا يي مدحوينها إيه رئيس الوزارها تنازل مجرى مقول استين لفت قرين إيه قرقر قضب كاسايان ربعين عن فلنقين وحا إلى فلنقين دونا حلبان دوري أو كمي ده حلبان هذا ما ملكا بوتلان أو مركا استوديا يقول السوغن بل سبحان كهر مرينا يا استوديا ورقبت كشبه اللي وحا كسوغن محمد علي محمد فرعده او مركا انو سو كوبيا حقيقي ugu dambeeyay ee halkay wax kala marayaan maxamed saaxib soo dhaw habeen wanaagsan xagee wax kala marayaan maxaa soo kordhay oo aan hayna tamaasanta ali wararkii ugu dambeeyay aan ka heli madaxtooyada bilaa Soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweynaha oo maanta kulan uu ku dhaxmaray madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble oo ay isku keeneen labada mas'uul ee muddooyinka khilaaf u dhaxay madaxda galmudug iyo koonfur galbeed oo Axmed Cabdi Kaari oo qorqol iyo madaxweynaha koonfur galbeed Cabdul Aziz lafta gareen inta badan qodobadii madmadowgu ku jiray iyo khilaafka madaxda sababay ayaa la isla afgartay sida xogaha soo dhacay oo helin ay sheegayaan maanta shirku wuxuu ku bilaabay jawi deganaan ah waxaana muuqday tanaasul muujinay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la isla afgartay oo madaxweynuhu aqbalay xilka qaadista wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale waxaa sidoo kale madaxweynuhu aqbalay magacaabista wasiirka cusub ee amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka mid ahaa qodobadii la isku hayay madaxweynuhu qaadacay waxaa kaloo ila wareeday lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha inoo xaqiijiyay in xal laga gaaray iyaduna arinta magacaabista agaasimaha sirdoonka Soomaaliya iyadoo hore Fahad Yasiin Xaaji Daahir xilka qaadis ugu sameeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble halkaas uu ka bilaawday khilaafka labada mas'uul waxaana war haatan helay sheegayaan in qodobkan uu ahaa mid maanta in muddo lagu dheeraaday in xal laga gaaro waxaana ugu dambeyn warar helay sheegayaan in laba midood ay noqon doonto inkastoo xogaha hoos loo helay ay sheegayaan madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyay in laga tanaasulo Yasiin Farey oo taliyaha nabadsugida gobolka hore ahaa laakiin madaxweynuhu si ku meel gaar ah nisa ugu magacaabay iyo Bashir Goobe oo ra'iisul wasaaraha isaguna ugu magacaabay taliyaha nisa madaxweynuhu labadaas mas'uul in laga tanaasulo ayuu soo jeediyay oo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu keenay taliye cusub una soo gudbiyay xafiiska madaxweynaha oo wareegtay madaxweynaha lagu soo saaro hase ahaatee taas waxaa ku gacan seeray ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble waxaana hadda warar soo dhacay oo weli laakiin aan la xaqiijin ay sheegayaan in madaxweynuhu aqbalay oo ra'iisul wasaaruhu adkaystay Bashir Goob uu noqonayo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee nisa waxaa kale oo ka mid ahaa qodobada la isku hayay kiiska Ikraam Tahriir Faarax sida cadaalad ugu helayo kiiska intaadan u gelin Maxamed adag haatan weli madaxdu ay ka shirayaan madaxtooyada ayuu haatan shirkan ka socdaa waxaa warar maqribadii agteeda aanu helay sheegaya in madaxweynaha Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha ka codsaday in kiiskaas loo daayo hay'adaha cadaaladda oo shirka guud ee amniga qaranka laga hadlayo ee u balamiyay 18ka bishan xogta looga dhageystay agaasimihii hore ee nisa iyo hay'adaha cadaaladda laakiin ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo jeediyay in maxkamadda ciidamada iyo xeerlaalinta arintan ay gacanta ku hayaan oo iyagu go'aankooda iyo taladooda looga dambeynayo shirka haatan waxaa ku biiray wasiirro ka tirsan xukuumadda waan dib ayaana la isugu laabtay oo shir kale ayaa socdo qodobkana waxaa suuragal cali iyo wararka aanu helin ay tilmaamayaan inuu sabab u noqon karo in shirka ilaa beri uu gaar maadaama qodobkan si aad la isugu hayo maxamed waa maasantahay waxaan rabaa intaada ka bixin kiiska Ikraam oo aad sheegtay hadda madaxweynaha inuu codsaday 18ka bishan September in ballantii uu qaaday la isugu yimaado ra'iisul wasaarahana marka uu ka biyo diidan yahay in taa ka hor
هدي وأقبلين مدحوينها حلك قاضيستي أما بس عزيلادي فهد ياسين ومجعاب ياسين سيدو كلا رئيس الوزراء هبين كي وشق الجوجين تكوسا من فهد روح مجعاب بشير قوبة هدي مدحوينها وأقبلين بشير قوبة سيدو كلا وأقبلين حلك قاضيستي حندو بي مجعابيستي عبد الله محمد نور wax kale la isku haysan kara maxay yihiin qodobadaasi ahaayeen qodobadii dastuurka ay u kala ogsanayeen labada xafiis qodobka kale ee hadda la isku hayo ee la isku mari la yahay makiiskaas oo madaxweynaha 18ka uu ku adkeysanayo in golaha amniga hortooda laga jeediyo mise qodob kale jira khilaafka labada mas'uul ee wadanka ugu sareeya waqtigan madaxweynaha farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble wuxuu soo ifbaxay markii ra'iisul wasaaruhu xilka qaadis ku sameeyay agaasimaha sirdoonka Soomaaliya oo agaasimihii hore Fahad Yasiin iyadoona ra'iisul wasaaruhu u sababeenay in xaqiiq iyo go'aan iyo ka hadal toona ikraan tahliil xogteeda maadaama uu qabtay 48 saac ee laga waayay horta kiiskan asalkiisu wuxuu kasoo bilaabmay arrinta ikraan tahliil faarax iyadoona ugu dambeyn goobo kale uu sii martay sida wasiirka amniga iyo xilalka la isku qabtay ilaa hadda xogaha aan hayno waxay sheegayaan in laba midood ay noqon doonto oo ilaa hadda aan cid madax banaan oo wax qeejin u sii jirin warar waxay sheegayaan in taliye kale oo cusub madaxweynuhu dalbaday oo soo jeediyay in la keeno oo labada hadda xafiisyada wararkan ay sheegayaan madaxweynuhu aqbalay magacaabista Bashir Goob waa maxamed gabagabadii ugu dambeyntii xaaladda magaalada Muqdisho dhanka amniga waa tii maalintii dhaweyd la lahaa ciidamo kala duwan baa xarunta Habeen Khadiija ee Niisa horteeda dhooban kuwa gudaha ku jira si kooban xaaladda Muqdisho maxaan ka ognahay Ali tani markii magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxda galmudug iyo koonfur galbeed xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid xasilooneed kadib markii shale madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble labada mas'uul ay ku qanciyeen qamadaha dowlad goboleed ee koonfur galbeed iyo galmudug in wax talaabo kale aan la qaaday inta ay wadaan waawaanta iyo kala dabaqaadida madaxdan waana lagu guuleystay taas oo dejisay xasarad warbaahinta baraha bulshada iyo goobaha fadhi ku dirada ka jiray taas oo mararka qaar sababi karta inay iyagu noqdaan kuwo udubdhaxaad u ah khilaafka madaxda waxaana haatan magaalada Muqdisho xaaladeedii amnigeedu ay tahay mid degan waxaana wararka ay tahay magaalada mid uu la hadalayo wada hadalada socdo inuu mar dhali doono oo madaxda haatan ku huran ay raji ka muujinayaan amniga goobta nabadgudda Habeen Khadiija kilometer 0 ku taalo ama gaarka isgooyska Juba xaaladeeda ciidamada gacanta ku haya ayaa wali ku haya mana jirto ciidamo kale oo cusub oo goobta gaaray xaaladda dhanka ciidamada waxaa dhawaan ognahay shir ku dhacay magaalada oo saraakiisha ciidamada yeesheen kaas oo ay isku qanciyeen in aan lagu milmin siyaasadda haatan ee dunida wadanka ka jirta maxamed cali farac cadde oo warqabadka telefishinka shabeelle ku sugan oo xoga naga siinayay wada hadalladii ugu dambeeyay marka madaxweynaha iyo wasaaraha ay ku lahaayeen xarunta madaxtooyada maxamed aad baad u mahadsan tahay aad buu umahadsan yahay maxamed cali maxamed studio waxaa igula sugan xildhibaan dhowre oo markaa ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Puntland xildhibaan waad maqlaysay xildhibaanadii hore ee markaa uu xasaanadii ama xilkii uu sheegay inay kala noqdeen xildhibaanada Puntland madaxweynaha Dani xildhibaane sidee hadda kuula muuqanayaan warbixinta hadda aad maqlaynay maxaa ku muuqanaya wada hadalladan ma wanaag baa laga filayaa in heshiis uu dhaco bismillaahi raxmaan raxiim cali aad baad u mahadsantahay adiga tv ga shabeellada warkan uu hadda maxamed jeedinayo runtii waa war jidila leh oo qurux badan oo runtii shacabkii soomaaliyeed niyad xumada ku dhacday runtii rajo gelinaya wuxuu doonaba lagu heshiiyo ummadu waxa u baahan tahay heshiis wadaraba u baahan tahay kala qaybsanaanta iyo qoqomaanta waxay keenaysaa in qaranka wax yeesho marka runtii heshiiskan wuxuu noqon karayaa guul u soo hoyatay dhammaan shacabka soomaaliyeed oo ay hormuud ka yihiin
madaxweynaha galmudug qoorqoor iyo madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen oo runtii muujiyey kaalin miisaan leh ama kaalin la odhan karayo. Waa kaalin maanta ay gabeen dad fara badan oo laga filayey doorkan oo kale inay wax ka qaataan. Marka aad bay runtii dadku rajadooda ugu soo kicinaysaa, niyadda wanaajinaysaa. maanta umadani burbur iyo dhibaato iyo isqabqabsi hor leh oo hadda bilaabmo umay baahnayn. Waa hagaag ra-iisul wasaare sanad uma buuxsamin ninka la yiraahdo Maxamed Xuseen Rooble, nin qunyar socda oo siyaasadda wax badan ka fahansan oo wax badan isku soo jiijiiday mucaaradka baa loo haystay. Xilligan maxaa kusoo bayi kara? Runtii horta markeeda horeba mushkiladaha ugu badan waxa weeye ra-iisul wasaaruhu markuu madaxweynuhu soo dooranayo choice-kiisa kama yimaada dad baa u keena. Hadhowtuna ra-iisul wasaare islaba noqdaa inuu musharax noqdo oo madaxweynihii soo doortay la tartamo, iyo sida hadda Rooble oo ah ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan noqonin musharax laakiin door ku yeelanaya doorashada, maadaama ay mucaaradka iyo muxaafidkuba ay isla garteen inuu doorashada hogaamiyo. Hadda waxaa keenaysaa qayladhaan fara badan oo dhowr goor ama goobo fara badan lagaga tiraabay inuu Rooble yahay qof aan dhexdhexaad ahayn oo dhinaca u janjeera. Xagga u janjeera? Ayaa la lahaa marka hore xagga madaxtooyada. Sidii taa loogu maagayay hadda wuxuu bilaabay inuu isiraa dhinaca kalena isiira xaji. Waxaa kaloo iyadoo lafteeda shaki laga muujiyey maalmihii ugu dambeeyey booqashooyinka ku tagay Jabuuti iyo Kenya oo la leeyahay iyada lafteeda dhabartaabashaa jirta. Taa lafteedana waa lagu eedeynayaa. Waxaa marmar haddana soo baxay inay isaga laftiisa hadda musharax inuu noqdo laga yaabo. Waxaasoo dhan waa hagaag. Inkastoo wasaaraha uu cadeeyey murashax mi afkiisa uu ka dhahay, haddana waxaan rabnaa inta badan marka la yiraahdo xilliga lasoo gaaro oo kala guur dalka uu gaaro, waxaa isqabad uu ku yimaadaa madaxda ugu sareysa, madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha. Maxaa loo salayn karaa arintaas oo khilaafka inta badan xilliyadan kusoo beegi kara? Waxaa bays u ah madaxweynaha marka la doorto xisbi kuma yimaada, wuxuu ku yimaadaa waa doorasho baarlamaan. Marka madaxweynuhu doorasho baarlamaan uu ku yimaado, waxaa la raadiyaa ra-iisul wasaare. Madaxweynuhu hadduu xisbi ku yimaan lahaa, xisbigiisa kusoo saari lahaa. Laakiin madaxweynuhu markuu doorasho ku yimi, aanay uu keligii kusoo baxay meesha, isla markiiba tiimkiisii kambeynka u waday oo la yidhaahdo ama dilaalinta siyaasadda la aan oran karayno, ayaa waxa ay bilaabaan inay arintaa ka ganacsadaan oo nin walba uu isdhaahdo nin xaggaaga la jira ama isla jaan qaadi kartaan u keena. Marka madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan waxaan mar walba isku fahmi karayn dad isla soo jaan qaaday maaha. Kambeynaradiisi kuma jirin, dadku kambeyn garanayeen ma ahayn, isku siyaasad ma ahayn, waa qof cusub oo loo keenay. Qof cusub oo lagu keenayna wuxuu doonaa kaaga soo saara. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya kala xigsadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qodob qodob bay u dul istaageen. Khilaafkan mar walbaba salka u ah madaxda ugu sareysa dalka, ma la isdhihi karaa waxa aasaas u ah dastuurka qabyada ee isaga iskhilaafaya? Kaasu number one buu ka yahay dastuurkan oo qof waliba marka la akhrinayo dhinac u jiidanayo oo dhinaciisa u akhrinayo. Tusaale ahaan iminka hay-adda NISA oo kale ayaa magacaabaya. Rooble wuxuu soo qaatay qodobo ka mid ah dastuurka. Madaxweyne Farmaajana wuxuu soo qaatay qodobo ka mid ah dastuurka. Kaasa udub dhexaad u ah aan weli la fasir, waayo dastuurkeena weli waa qabyo qoraal buu ku jiraa oo lama dhamaystirin. Kana waa qabyo. Haa, kana waa qabyo. Marka inta la helayo dastuur awoodi kala xadeynaya, nin walba wuxuu rabaa inuu dhinaciisa ka akhriyo. Laakiin haddii si loo eego oo dad xeer beegta ah ama xeer ilaaliyaale ama dad garyaqaani ay fasirayaan, waa la garan karaa ka awoodda iskale. Laakiin si qof walba markuu rabo inuu tiisa marsado, dhinaciisa buu ka akhriya, laakiin dhinaca kale ka akhriya maaha. Haddii gudoomiyihii, waxaan kala jeedaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii sidaan oo kale isku qabtaan, dhexdhexaadinta hadda lafta gareen iyo qoorqoor ay wadaan waa maslaxa dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay badbaadinayaan. Laakiin dastuurku kuma qorno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare isqabtaan waxa dhexdhexaadinaya madaxda maamul goboleedyada. Yay tahay inay dhexgalaan maxkamaddii dastuuriga ee loo noqon lahaa dalka kama jirto. Yay u taala arrintan? Horta madaxweyne kastaaba markuu uu ololaha ku jiro wuxuu yidhaahdaa waxaan magacaabay maxkamadda dastuuriga, waana tii loo noqon lahaa. Kursiga markuu ku fadhiisana wuxuu sharaadaa maxkamadda haddaad isku magacowdid armaaday caqabad kuu noqotaa, because waxaa laga yaabaa haddii maxkamadda dastuuriga ahi sideeda loo magacaabo madaxweynuhu inay
dabar u yeesho oo wax fara badan oo uu marsanayay oo dastuurka dhinacaas inay ka qabato marka xagga horta isaga laala iminka ta taagan ee qorqor iyo lafta gar hadda dhaxalinta sameynayaan waxa sababaya dawladda xilkeedu waa dhamaaday xukuumadda ra'iisul wasaaraha uu ka dhamaaday madaxweynuhu ka dhamaaday haddii imika la israado arrimaha soo dib ha loogu noqdo inay doorasho dib u dhacdo caqabado badan waxaas imanayaan taasa koos garanaysa in la keeno xal kale xeer beegtiinta soo dhacdo maamulada marka la yiraahdo madaxtooyada way ku kala qaybsanayaan lafta gareen iyo qorqor waxaa lagu xaglinaya madaxtooyada inay garab la siman yihiin dhaxdhaxaadintan ma laga yaabo inay dhinac u noqdaan maya hadda iyaga dhaxdhaxaadintoodu sida arkaysa way soo jeedeen waxa meesha ku fashilmay jubbaland iyo puntland oo iyagu markii ay isqabad yimaado markiiba waraaqo weeftay intay soo tuuraan dhinac iska taageeraan halkaan aad muddiin aan lix jabaad dalka ka haynin laakiin wuxuu yahay nacayb qof laakiin lafta garan iyo qoqor waxay muujiyeen lix jabaad ay ka qabaan dalka iyo waddanku inaanu ama qaranku inaanu burburin dadsweeba markaa roobleena u aaminsan yahay inaan ahayn dad dhinac u xaglinaya farmaajana aanu arkay inaan dhinac u xaglinaya laakiin yihiin dad isxilqaamay oo doonaya arrintan in xal laga gaadho meel qurux badan agaag midowga murashaxiinta dowladda soomaaliya aragtideeda ama aragtida dowladda ay ku dhaqmayso mucaarad bay ka yihiin isla markii waxay garab istaageen ra-iisul wasaaraha ay garab istaageen ma qobanayd arrintaasi mise waxay ahayd waxoogaa in maadaama siyaasadii dalka kala guur la joogo madaxweyne cusub la rabay inaa soo doorto waxoogaa dhexdhexaadnima yaa qurux badnayd iyaga laftoodiida musharaxiinta qaar sheekh sharaf uu hadla si dhexdhexaadnimo leh oo qurux badan waxaa taageeri aniga lafteyda aan ka qayb galo dhexdhexaadinta diyaar baan ahay buu sameeyey ragga qaarna waa hadleen ragga qaarna ma hadleen laakiin sideedaba musharaxiintu iyagu waa meel aan rabin roome igu da-ay khilaafkan iyaga waxaa ugu jira rajo siyaasadeed iyagu waxay doonayaan khilaafka madaxtooyada ka yimaada inay siyaasiyiin uga faa'idaystaan oo ay hadhowto ay saameyso doorashada soo socota marka iyagu mar walbaba waxay xal u arkayaan oo u qiimo badan isqabsigooda ayaa u qiimo badan marka iyagu marnaba hadday sana dhexdhexaad noqdaan waxaa u arkay intay wixii la xaliyo hadhowtan ayaga cadlahadadawaa maadsanta waa kusoo gabagabaynaya xildhibaan waxaan rabaa sida maxamed wariyeen hadda oo inoo sheegay qodobada inta badan waa laysaga soo dhawaaday oo magacaabista taliyaha ama agaasimahanaysa wasiirkan xilka laga qaaday arrimaha marka amniga ahba waxaa inta badan hadda kiiska ikraam tahliil oo laysku haysto ay tahay madaxweynahana uu leeyahay 18-ka bishan guddiga amniga qaranka ka fadhiisto aan isugu yeeray ra-iisalahan uu leeyahay kiiskaas waxaan u saaray tiim kale oo maxkamadda see kula muuqanaysaa kiiskaas sida loo maaraynayo ikraam tahliil horta kiiskan laftiisu waa kiiska caqabadan hadda jira baiska u ah madaxweynuhuna wadu ka arkay in wax ku xallin karayo ra-iisul wasaaruhuna dhinac kaleu ka arkay inuu ku xallinayo madaxweynuhu wuxuu leeyahay guddiga amniga qaranka ha lagu akhriyo kiiskan oo ha ballaadho oo dad badan ha isugu yimaadan ha la dhegeysto roblena wuxuu yihi already kiiskan maxkamada iyo xeer ilaalintu shaqadooda ha qabsadaan waa kiis aan labadooda xataa kalsooni kaga dhaxayn qaabka loo maaraynayo laakiin dee haddii la yidhaahdo amniga qarankan laga hor akhriyana waa ciddii kiiskan gacanta ka geysan lahayd hadduu siduu doonaba ha noqdeen laakiin waxaad moodaa roble inaanu taa ku kalsooneyn oo midhaa u arkayo amniga qarankuba inay gacanta ugu jiraan farmaajo iyo fahl oo aada uu saaraya isagu qodobkaas waay qodobka hadda la isku mari la-yahay oo maxamed uu inoo sheegay warqabadka ku jira wixii noo socda inoo soo gudbinaya qodobkaasa la isku mari la-yahay oo mar kale haddana dib la isugu soo noqday wasiirka waxbarashada kusoo biiray oo dhanka ra-iisul wasaaraha markaa ka socda wasiir ku-xigeenka warfaafinta kusoo biiray qodobkaas intuu biyo shuban kara xildhibaan anugu waxaan u arkaa qodobka horta qodob saa usii weynba maaha soomaalida waxaa ku mahmaada sakaarada way cabtaa iyo ma cabtaaba isku qabataa kiiskan kiis weynba maaha ikraan tahliil waa sarkaalad ka tirsanayd misa iyagay tahay marka hore in la weydiiyo xaggay ku dambeysay warbixinta ay keenaan haddii lagu qanci waayo marka waa in guddi kale loo saaraa laakiin hadda waxaad moodaa in la leeyahayba kuwii warbixinta laga dhegeysanay ayaa eedaysanayaal ah qofkuna eedaysana wuxuu noqonaya markuu tuhungalo kadib marka la xukumana dambiyna noqonaya hadda cid dambi ilaahay lakin guddiga amniga niise waxaa kaga horeeya madaxda waxaa ku jira wasiiradii amnigii arrimaha dibadda arrimaha gudaha madaxweynaha guddoomiyihii baarlamaanka ra-iisul wasaarihii kuma koobno oo keliya soomaha amniga dee waa sida uu roble isagu u arkayo wuxuu arkaya waxaan inay yihiin garab dhinac iswada wata
ila hadii uu ku kalsoon yahay wuxuu sugnaa 17 bisha samaa wuxuu isagu arkay inay yihiin waxani garab isna uu yahay garab in igraan cadaaladdu doono oo isagu wuxuu ku hoosgelaya maxkamadda xilmanaro ku soo gabagabeenaya arintan niisa iyo fahd yasiir in xilka laga qaado waa tuhunsana igraan tahliil arintiisa waa laga soo gudbay xundubay muxuu sababsaday xilka laga qaado la isdhihi karaa runtii dad badan baa isweydiiyey laakiin waxaa la filayaa oo nuxnuxda hoose sheegaysa markii uu lagu wareejinayay yaasin faray la wareegay midhaha taliska nisa ayuu midhaha intuu la hadlay buu yidhi ha lagu wareejiyo bashiir goobe meesha midha xundiga waa qayb problem midhaha ku yidhi xundiga ku wareeji lasoo hadalo ha lagu wareejiyo taliyaha nisa lagu wareejiyo bashiir goobe xundibay lagu dhahay ha waa sida xundibay sheegay ba markii la wareystay isagaaba sheegay marka amar diidun buu arkay inuu ku sameeyey ra-iisul wasaarihii taas way markaa uga bedelo qof kale amarkiisa qaadanaya cabdullaahi maxamed nuur oo ka mid ahaa ciidamadii markii 8 Febraayo kadib qalalaasihii dalka ka dhacay waxoogaa qaybna ka ahaa madaxweyne farmaajada siyaasadiisa aada uga soo horjeeday ma u malaynaysaa in uu maarayn karo wasaaradda amniga hadda loo dhiibay inta dalka ka dhiman xukuumaddan waqtigeedu maya dema maarayn karay timbalist iyadoo kooban ba waanu maarayn karay because qof amni kasoo shaqeeyo maaha amnigana wuu ka culus yahay wasaaradaha kale waa inuu khibrad u leeyahay waa inuu yahay qof lagu kalsoonaan karayo waa isagu wuxuu ahaa qof mucaarada oo shaqooyinkii ugu dambeeyay ka qayb qaatay marka haddaad sooyba midha dhinaca kale uga boodee inaanu amniga waxba ma u egtahay ra-iisul wasaaraha sababta cabdullaahi maxamed nuur uu u magacaabay ragga mucaaradka ugu firfircoon qaybo ka mid a in uu helo darteed waa sababtu isle baasha isu baalaysi garay way xildhibaan dhoore oo markaa ka mid a xildhibaanadii hore ee maamul goboleedka Puntland oo ila falanqaynayay barnaamijka diiradda Shabeelle oo caawa aan ku falanqaynay arrimaha siyaasadda ee shirka iyo weliba wadahadallada isku soo dhaweynta ee madaxtooyada ka soconaya qodobada qaar ayaa la sheegayaa in marka la isku afgartay ilaa haddii la isku mari laayahay kiiska igraan tahliil iyo sida loo maarayn lahaa Bashiir Goobe in uu noqdo markaa taliyaha niisa iyo weliba sidoo kale wararka hoose laakiin xaqiiqdooda sida rasmiga 100% aanan hubin si toos aanana loo shaacin waxay sheegayaan in madaxweynaha uu ku qancay xilka qaadistii marka wasiirkii amniga iyo magacaabista wasiirka cusub wixii soo kordha Shabeelle isha koowaad aad kala socon doontaan xildhibaan dhoore aad buu u mahadsan yahay maxamed cali oo studiya labaad ku sugan cusmaan xabiib oo markaa barnaamijka qaabeyntiisa qayb ka ahaa cali cumar baan ahaa isma dhaafna nabadgeli